shirka tiknoolajiyada ee Soomaaliland oo muddo laba cisha ka socday hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa isla mar ahaantaasina ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen in ka badan dhowr iyo labaatan shirkadood oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta ayaa waxaa maanta shirkaasi soo xiray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay oo ku dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkani tiknoolajiyada ee muddada labada cishaa ka socday magaalada Hargeysa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi wixii kale uu joognaa nimkana waxaan akhri doonaa qodobada ka soo baxay shirka uu ka leeyahay contribution ka marka koowaad waxaa la isla qaatay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee diyaariso qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da Soomaaliland ama waxa la yidhaahda Soomaaliland ICT strategic plan taasoo wax badan ka tari doonta horumarka dhaqaale ee dalka higsanaya kasoo qodob koowaad qodobka labaad waxa weeye in Soomaaliland noqoto marin tiknoolajiyadeed oo gobolka u adeega waxa la yidhaahda technology hub sidaas darteedna in la aasaaso xarunta halabuurka ICT-da ICT Innovation and Entrepreneurship Center taasoo maalgashigeeda iska kaashan doonaan dhammaan daneeyaasha ICT-du oo uga horreysa dowladda shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha iyo cidi kale naga caawin karta in wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyada ay hirgeliso xeerarka iyo siyaasadaha jira dhulka isla markaana ay samayso kuwa loo baahan yahay si loo sameeyo deegaan hirgeliya in la fidiyo adeeg ICT oo loo baahan yahay waxa la yidhaaha enabling environment oo ugu horreysa xeerarka iyo siyaasadda in la horumariyo kaabayaasha isgaarsiinta Soomaaliland lana sameeyo nidaam lagu dhiirigelinayo kobciyo horumarka suuqa isgaarsiinta iyo ICT-da in la sameeyo xeerar iyo shuruuc ilaalinaya hantida gaarka loo leeyahay sida intellectual properties oo uga horreyso halabuurada ICT in dowladdu kaalin muhiim ay ka qaadato dhiirigelinta maalgashiga suuqa ICT-da isla markaana ilaaliso hantidii hore ee lagu maalgeliyey suuqa ICT-da in la sameeyo shuruuc ilaalinaya suuqa ICT-da iyo in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan isla markaana la dhiirigeliyo horumarka iyo hal-abuurka ICT-da taasoo lagu gaari karo horumarka la higsanayo in wax loo jeedaan la ilaaliyo ama la sameeyo shuruucdii lagu ilaalinayay ICT-da laftigeeda in dowladdu kaalin weyn ay ka qaadato taageerida suuqa ICT-da isla markaana la joogteeyo dhiirigelinta taageerida hal-abuurka iyo horumarka ICT-da iyo ganacsigiisa in la sameeyo xarun lagu tababaro dayadka ka soo baxaysa jaamacadaha ama in ICT institute la sameeyo in la sameeyo ICT magazine soo bandhiga xaaladda ICT-da dalka una fura aqoonyahannada iyo barista ICT-da inay ku soo bandhigaan fikradahooda in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyaasha ICT-da sida dowladda shirkadaha ganacsiga hay-adaha waxbarashada aqoon-yahannada iyo cid kastoo danaysta ICT-da in la aasaaso sanduuqa horumarinta ICT-da Soomaaliland ICT Development Fund taasoo iska kaashan doonaan maalgelintiisa daneeyaasha ICT-da in dowladdu ka faa'iidaysato adeegsiga ICT-da si ay bulshada ugu fidiso adeeg hufan oo si degdeg ah u dhaca iyadoo la adeegsanayo waxa la yidhaha e-government in la sameeyo diiwaan ka sheekeynaya taariikhdii iyo sooyaalkii ICT-da Soomaaliland laga soo bilaabo ilaa inta ICT-du bilaabatay ilaa maanta halka la soo maray si loo ogaado in kor loo qaado waxna laga bedelo manhajka ICT-da heerarka waxbarashada kala duwan sida dugsiyada hoose kuwa dhexe iyo kuwa sare isla markaana kor loo qaado manaahijta ay jaamacaduhu ardayda ku tababarayaan ama wax ugu dhigayaan waxaa la isla gartay in la sameeyo ururka mihnadayaasha teknolojiga Soomaaliland ICT
Somalian ICT Society kaas oo hagi doona isla markaana dabagali doona qodobada shirka ka soo baxay waxaa la isla gartay in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda iskaashiga tiknoolojiyadda si ay u gudubto waajibaadkeeda u hayso qaranka ugu dambeynta waxaa la isla gartay in shirkan noqdo mid sanadla ah oo joogta ah oo isugu yimaada dhammaan danayaasha ICT-du inagoo sanadada dambe ku dadaali doona inaan keenno dad khubaro oo kala duwan aad iyo aad baad mahadsan tihiin sidaa iyo shir dambe oo qiimo leh iyo inagoo halkaa ka soo hormarnay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cabdishabaab maxamed xuseen wararka telefishanka eryal hargeysa